bilowga taxanayn cusub wuxuu ka bilaabanaya wiil gaarigiisa iska watay kaasoo lagu magacaabo Wongi iyo gaarigiisana waxay soo dhaxgalayaan meel dad badan kuma daharaadayeen dadkiina markay arkeen wiilkan sida uu libisan yahay aad bay ula yaabeen maadaama isaga uu ekaanin taajir ah laakiin xaqiiqada sidaas samaysan ahayn ugu dambeyntiina dadkii waa ku soo dhaxbaxaya isagoo markaan soo dhaqaajiyay gaarigiisana ugu dambeyntii wax markaan Kenya meel ugu xaraashayay gawaari badan wuxuuna bilaabay inuu markaan gaarigiisa iibsado isagoo markaan lagu wareejiyay lacagta gaarigiisa isagana wuxuu wareejinayaa furihii gaarigiisa daawad intaan muuqaalka si guud galin canshuurta ka bixin oo la garay muuqaalka hadda dalkaan ku cusub tahay ka mid noqon saxabadan ugu xiran ninkii Wongana waxaan weynahay inuu baahiyaha halkaasna uu ka soo dhaqaajiyay isagoo markaan soo qaatay lacagtiisii markii uu soo qaatay wuxuu markaan imaanaya meel markaan lagu cabaayay khamri wuxuuna bilaabay inuu halkaas khamri ku cabo oo markaan lacagtiisii ku baashaalo intuu halkaas khamri ku cabayna wiil ayaa bilaabay in markaan isagii maagaan waxaana bilaabeen wiilashii markaan ismaan dhaafaan wiilashiina wiil ka mid ah waxa uu bilaabay inuu markaan kuleetiga qabto oo ku yiraaho waad ku qasbantahay maanta inaad naga bixiso khamrigeena midaas wajabay kugu tahay maadaama aad lacag haysato isagana waxa uu bilaabay inuu markaan ismeemeeriyo oo wiilkii habsiyo oo iska sasabo laakiin wiilkii midaas waa uu diiday feer ayuu saka ku dhuftay kadibna waxaan la bariyaa gabar markaan afku xiran yahay oo tuugo markaan raacdeysanayaan gabadhiina waxay bilaabeen markaan tuugada ka carartay oo markaan cageeda ku baxsanaysa sida uu carreyso waxay markaan dareemaysaa inaysan orod ku baxsan karin waxaana bilaabeen markaan luuq soo gasho oo markaan ay dharkeeda iska bedesho iyadoo markaan isteel cusub isku yeeshay si markaan nimankaan u dareemin waxaana bilaabeen markaan soo dhaqaajiso iskana dhigto qof kale cusub nimankiina markay arkeen way dareemi waayeen in iyada tahay waxaana bilaabeen inay sii raadiyaan iyadana sidaas ay ugu soo baxsatay gabadhiina ugu dambeeyay wax markaan u maaninta saaxiibteeda waxaana gabadhan lagu magacaabaa Lee markay saaxiibteeda u timid waxay ku tiri xilligaan mid ka soo baxday shaqadaada saaxiibteedana waxay ku tiri hadda ayaan shaqada ka soo baxay wayna soo wada dhaqaajin iyagoo markaan ugu dambeeyay timid gurigoodii gabadhii Lee wax markaan saaxiibteedii ku tiri saaxiibay waynaad gurigeena gashaa oo aad digma weelisa waalidiintayda maxaa jiray wax ii maleena inaan joogo guriga anigana hadda guriga waan ka maqanahay laakiin saaxiibteedii inkastoo midaas ay dhibkeed way aqbashay albaabka ayaa markaan gambalkiisii garaacday ugu dambeeyay albaabka ayaa markaan isfuray gudaha inuu soo galeen gudaha markay u soo galeen ba waxay bilowday gabadhii Lee inay markaan guriga gadaashiisii marto si ay markaan daaqada ugu soo gasho gabadhii saaxiibteedana wax markaan ka hor imaanayso hooyadeedii waxaana bilowday in hooyadeeda la sheekaysato iyadina way soo carartay waxaana markaan bilowday in markaan soo fuusho daaqada iyadoo markaas doonayso in daaqadii furto laakiin daaqadii furitaankeeda ayaa markaan ku adkaatay saaxiibteedina guriga ayaa gudaha u soo gashay iyadoo markaan gudi dhex wareegaysa waxa markaan la hadlaya aabi gabadhii Lee wuxuuna ku yiri hay ii waran gabadhaydii ma aragtay iyadana waxay ku tiri ma aanan arkin maxaa dhacay guriga ma joogto miya iyadoo markaas aan u muujinayn gabadhii Lee inay aragtay aabina waxa uu yiri waxa laga yaabaa inay hurdayso laakiin aabi waa uu soo dhaqaajinaya soo gabadhiisa ku kiciyo albaabka ayuuna bilaabay inuu markaan gargaraaco halka iyadana ay wali daaqadii soo fureysay wali daaqadii way furi laadahay wayna ku dhibaataysan tahay daaqadii ayaana ku adkaatay aabaheedina guriga ayuu soo gargaraacayay waxna la dagaalamayay daaqadii laakiin nasiib xumo ugu dambeeyay aabina waxa markaan u furmay albaabkii saaxiibteedina arintaas aad bay u xumaatay laakiin inta uu gudaha u soo galin ba gabadhii Lee oo markaan cararaysa ayaa ka hortimid waxa markaan ku tiri aaba musqasho ayaan ku jiray iyadoo markaas iska maaweelinaysa aabaheeda laakiin midana waxay ahayd ciyaar suuqnimo aan caadi ahayn taasoo waalidiinta been loogu muujinayay inkastoo iyadii saaxiibteed isfahansanayeen wayna soo dhaqaajin iyagoo markaan mid goob ka mid ah guriga waxaana bilaabeen markaan labadooda sheekaystaan saaxiibteedana waxay ku tiri saaxiib adiga maxaa guri ka waday haddii aad dhibaatadan oo dhamaraysid guriga waa inaad joogtaa haddii kalena aad waalidiintaada u weysiisaa markaad bixaysid iyadana waxay ku tiri saaxiibay diganaantaasi oo dhan ma qabi wayna ka dhaqaajisay intaa kadib ugu dambeeyay guriga waxa markaan imaanaya gabadhii Lee walaalkeeda isagoo markaan ka yimid magaalo kale boorsooyinkiisa iyo markaan watay waqti hore ayaana gurigaan ugu dambeysay hooyadiisa ayaana soo dhaweysay hooyadiisa markii soo dhaweysay waxa uu ku yiri hooyo wayna daamustaa waa uu soo dhaqaajiyo gudaha uu soo galay gudaha markuu soo galayna waxa markaan arkaya gabadhii Lee saaxiibteeda waxaan u maleynay gabadhii Lee waxaana bilaabay inuu soo gaagaatamo si uu markaan ugu naxiyo gabadhii Lee saaxiibteeda markii aragtay wiilkaana waxay bilowday inay markaan qayliso labadoodiba way qayliyeen maadaama aysan labadoodiba isgaranaynin isla markiiba gabadhii Lee ayaa markaan aragtay waxaana bilaabay inay ku soo cararto oo markaan ku tiraaho maxaa dhacay adiga soo madheena bisha dabayaan imaadaya maxaa dhacay waad ka soo hormartay maxaad noogu sheegi waysay safarkaad ila dimaadaysid isagana waxa uu ku yiri walaashii hadda yaan imaaday iyadoo aad ugu faraxsan dimaashaha walaalkeeda dhar badan ayuu u keenay dharkii ayay bilaabeen markaan kala xulato waxaana bilaabeen inay markaan walaalkooda la sheekaystaan magaaladii uu ku noolaa aad buu ugu sheekeynay walaalkooda isagoo markaas u sheegay inuu nolol kale oo cusub soo bartay sheeko dheer kadib gabadhii Lee
iyo saaxiibteed way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaan soo baxay waxaan markaan soo dhaweynay gabadhii leeyahay walaalkeedii halka ay rabtay markay timidba inta aysan digin leeyahay saaxiibkeeda wuxuu ku yiri kaarkayga waa kana waad ila soo xiriiri kartaa markasta oo aad ii baahato iyadana waxay ku tiri waad mahadsan tahay gaariga ayayna ka soo degtay waxay markaan ugu dambeeyay u imaanaysaa asxaabteedana waxay ahaayeen laba wiil waxaana bilaab in markaan ku yiraahdaan ay adiga ayaan taani waadna nacday oo xitaa hal mar xitaa ma aadan noo imaadin iyadana waxay ku tiri waan mashquulsanaa oo kaliya waxay markaan ku yiraahdeen soo moogid inaan ku haynay akhbaar aad u farxad badan laakiin adiga waad iska maqan tahay waxaan u maleeynaa inaadan ogoleen farxadan inaan kula wadaagno waxaana bilaabeen warqad markaan iyada u taal inay markaan siiyaan warqadii markay gacanta ku qabatay waxay bilaabday inay markaan warqad kale ka dhex bixiso warqadii kalena waxay bilaabday inay markaan akhriso waxaana markaan ogaanaysaa inay markaan jaamacad Jarmalka ka heshay markay warqadii aragtayba aad bay u faraxday iyadoo markaas dhoola cadeysay waxaana bilaabday inay aad u qayliso ayna markaan farxadii la qaadato asxaabteeda waxaana ku tiri asxaabi runtii sheeg arintan baraki miya iyagana waxay ku yiraahdeen maya baraki ma ahan jaamacadii aad codsatay ayaa ku soo baxday sidaas awgeed guriga ayaan wala keenay waraqadan iyadana waxay ku tiri hay aabbeey ayaan soo ogeysiinaya waan idinka sii tagayaa waxaana bilaabday isla markiiba inay markaan soo wacdo gurigeedii markay soo wacday taleefanka markaan soo dhacay aabbeeyda ayaa markaan ka qabtay laakiin iyadii aabbeeyda way ismaqli waayeen taleefankana waa uu damiyay laakiin mar kale ay ku soo celisay laakiin aabbeey ayaa waxa uu ku yiri taleefankan waa inaad qabataan waa uuna ka tagay waxna markaan ka qabanay walaalkeeda yiriiska ah waxaana bilaabeen iyadii walaalkeeda inay markaan wada hadlaan laakiin hooyadeeda ayaa u timid iyadii hooyadeedina waxay bilaabeen inay markaan wada sheekaystaan inkastoo halkaas ay iyadii joogtay waxaana markaan u sheegaysaa hooyadeeda inay markaan iyadii jaamacad heshay laakiin hooyadeeda waxay ku tiri anaga hooyo ma awoodna tikidkaasi lagu aadayo Jarmalka maxaa yeelay aad u qiimo badan yahay midaas awgeedna iyadana way naga jabtay inta kadibna waxa markaan la barayaa wiilkii wangi aabihiisa wuxuuna gacan yaro u ahaa nin maalqabeenna ninkaan maalqabeenka ayuu adeegi jiray ugu dambeeytiina isaga dhigay maalqabeenka banaanka ay soo aadeen wuxuuna bilaab inuu markaan albaab ka furo aabihii wangin intuu albaabkii furay wuxuu markaan arkayaa wiilkiisii oo markaan wadooyinka magaalada iska wareegayo markuu midaan arkayn aad buu ula yaabay wiilkiisa gaariga ayuuna galay maadaama uu la socday mudanihiisii habeenkiina wiilkii wonga isagoo markaan jiifa waxa markaan u imaanay aabihiisa wuxuuna bilaab inuu markaan ka kaciyo wiilkiisii laakiin wiilkii wonga wuxuu maleynaa inuu saaxiibkiisa ku ciyaarayo laakiin markuu indhaas oo kala qaaday wax ogaanaya inuu aabihiisii yahay wayna soo raaceen aabihiisii isagoo markaan ugu dambeeyay keenay gurigiisii markuu yimid waxa markaan arkaya hooyadiisii iyo walaalkiisa waxayna ku yiraahdeen hay guriga ma dib ugu soo laabatay isagana wuxuu ku yiri ha aabba ayaa i keenay isagii aabihiisana waxay bilaabeen inay markaan wada sheekaystaan aabihiisana wuxuu markaan ku yiri wiilkaygu sidaan dan kuma ahan nin weyn ayaa tahay waxaadna taagan tahay xilliga aad shaqaysan lahayd macquul maaha inaad wadooyinka iska taagnaatid wiilkaygiiyo ani waxaan kuugu waanin lahaa inaad noqoto nin meel iska soo saaro wax qabsada laakiin wiilkii liya wuxuu ku yiri aabihiisa aabba waxaan rabaa inaan hal mid ka codsado aabihiisana wuxuu ku yiri iga codso waan kuu sameeynaya wuxuuna ku yiri aabba lacag ayaan u baahanahay maxaa yeelay haddii aan maalgelin helo waxaa laga yaabaa inaan wax qabsado aabihiisana wuxuu ku yiri okay dhib ma lahan shaqo ayaan ku siinayaa waa inaad shaqaysataa oo aad noqotaa nin meel iska soo saara maalintii xigtana wuxuu markaan imaanaya shirkadii oo markaan ka shaqaynaya aabihiisa markii la weydiiyay cid isagu yahay kaar ayuu markaan taagtay wuxuuna markaan ka mid noqday shaqaalihii shirkadii aabihiisii ninkii u shaqaynayay dhammaan mudanayaashan aabihiisii way ciisan jireen maadaama uu gacan yaro u ahaa maalintii xigtay wiilkii wonga wuxuu markaan la kulmiyaa gabadhii leeyahay saaxiibteeda gabadhana leeyahay saaxiibteedana waxaa lagu magacaabaa haan waxayna bilaabeen isagii gabadhii haan inay wada sheekaystaan oo markaan halkaas ku wada cabaan iyagoo markaan waqti fiican wada qaatay markay gabadhii haan ay ka soo dhamaatay wiilkii wonga way soo dhaqaajinaysaa iyadoo markaan u imaanaysa saaxiibteedii leeyahay waxayna bilaabeen saaxiibteed leena markaan sheekaystaan waxaan markaan ugu akhbaar bixinaysaa wiilkii lii ahaa inta sheekada ugu dib waxay markaan ugu sheekaynaysaa inay waqti fiican wada qaateen oo markaan waqti fiican oo ku filan markaan ku wada sheekaysteen ugu dambeeytiina wiilkii wonga wuxuu markaan imaanaya gurigiisa markuu yimid aabihiisa ayaa markaan ka hor yimid laakiin aabihiisa waxa uu ku yiri hay wonga aniga waan ogahay wax sidaan oo dhan kuu soo day inay gabar tahay waana dantaada fiirsata oo aad gabadha dabacaarkan iska dhaftaa wiilkii wongana wuxuu ku yiri aabihiisa hay aabba habeen wanaagsan gudaha ayuuna soo galay waa uuna saaxday intii uu jiifay wuxuu markaan soo xasuusanayay gabadhii haan ahayd maadaama ay ahayd gabar aad u qurux badan ugu dambeeytiina gabadhii haan waxay markaan u imaanaysaa walaalkeedii kaasoo tartan ku jiray markii walaalkeedii uu walaashiisii arkay waa u soo cararay waxuna bilaab inuu walaashiisa u gacan haatiyo waxayna ku tiri hay walaalkayga nasiib wacan guul ayaan ku rajaynayaa tartankii walaalkeeda ku jirayna waa uu bilowday laakiin dhammaan tartamaashii walaalkeeda waa uu ka haray gadaal ayuuna soo cararayay laakiin ugu dambeeytii waa uu soo qaaday intuu cararayna isla markii wax markaan ka dhacaysa
kabtiisii markii ka dhacday wax uu bilaabay inuu markaan istaago dhammaan tartamayaashiina way cararayeen laakiin kabtiisii uu muusan istaagin wax uu bilaabay inuu markaan kabtiisii ka soo caaro oo markaan tartankiisii sii wato gabdhiyahan ee walaalkeeda wuxuuna bilaabay dhammaan tartamayaashii kale inuu markaan soo dhaafo walaashiisna waa ay dhiirigelinaysay markastana walaashiisa uu fiirinayay ugu dambeyntiina dhammaan tartamayaashii waa uu soo dhaafay ilaa ugu dambeyntii oo markaan kaalintii labaad soo galay wiilkii ka horeeyay ayaana kaalinta koowaad galay markii tartankii uu dhamaaday bay tababariis ayaa u yimid wuxuuna ku yiri aad baad u dadaashay oo adiga xitaa kabta ka dhacday kaalinta labaad soo gashay waa uuna soo dhaqaajiyay isagoo markaan ugu dambeyntii u yimid walaashiisa markuu yimid wuxuu ku yiri hay walaashayda waxaan noqday guuleystaha labaad idan waxay ku tiri aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad noqotay guuleystaha labaad maalintii xigtay waxa markaan wada kulmaya wiilkii Wonga ay gabdhii leeyahay maadaama wiilkii Wonga abiis u shaqeynayay gabdhaan leeyahay daabaheeda gabdhaan leeyahay naabeeda waxa waa mid maal qabeena inkastoo uu gacan yar u ah wiilkani Wonga abiisa waxaana bilaabay in halkaas ay sheekaystaan labadooduba kadibna wiilkii Wonga waa uu soo dhaqaajiyay isagoo markaan ugu dambeeyay bilaamiyay gabdhii saaxiibtiisa Deehaan ayaa markaan u timid markii uu timid waxa uu bilaabay inuu markaan shax u dalbo shaxi ay cabtay weyn ku qufacday waxaana ku yiri bisiki wanaad u qabataa waxaana bilaabay in halkaas ku wada sheekaystaan maalintii xigtayna waxa markaan aragnaa qolo mudaharaadayaal kuwaasoo ku mudaharaadayay shirkadii gabadhii leeyahay daabaheeda halkaasna waxa joogay wiilkii Wongi ahaa inta halkaas joogayba waxa markaan dabaqay korkiisa markaan ka soo qeylinaysa gabadhii leeyahay iyadoo markaan mikrofoon haysatay waxa markaan dadkan ugu digaysay mudaharaadkan ee markaan wadaan inay ka joogsadaan waxaana markaan dabaqay u soo fuulay wiilkii Wongi ahaa laakiin inta mikrofoonka ku hadlaysay hal mar ay sibqatay waxaana markaan ka dhacaysa dhammaan dabaqii qoftii jog culus ayaa gaartay isbitaalka ayaa markaan loo soo taxaabay qolada isbitaalkana waxay bilaabeen in markaan daaweeyaan laakiin kalkaalisada ayaa ku tiri hadda adiga waa fiicantay wax sidaas kuma gaarin laakiin halis xoog leh aad ka badbaaday kadib maalintii xigtay waxa markaan aragnaa gabadhiyahan ee daabaheeda lugta jiiska oo markaan gaargacan jiidaya inta markaan gaargacankiisii jiidinaya binintuuga oo markaan cararay ayaa markaan gaarigii ka dabagadiyay dhulka iguna ku dhacay laakiin isaga waxba ma aysan gaarin dadka ayaa markaan u kaalmeeyay waxaana bilaabeen gaariga inay markaan la istaajiyaan maantana qaybteennii koowaad halkaan ayaan kusoo koobaynaa maanta muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono sidaas iyo nabaadiino